dhameeyo baaristaas waxay soo saarto oo ay ka soo saarto meeshaas waxa la sheegay annagu waxaan aaminsanahay inaan ku shaqeyno nidaam sharci waxaan aaminsanahay ama wiilka dawladda inaan ku shaqeyno waxaan aaminsanahay wixii noo imada inaan ku shaqeyno mana annaan gees marin macnaha dadkana waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed hadday wax dhacaan inaan la buunbuunin ee caddayn marka la helo oo wax cad la helo waxaa saacad iyadoo la buunbuunin oo la weynayn oo imise kun oo qof baa xabsigaan hadda waa dhici karta imise kun oo qof baa xabsigaan nabadgelyo uga baxday waad garan kartaa imise qof baa nabadgelyo kusoo baxay waad garan kartaa sidaa daraadeed ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo qoladiina meediyaha inaan la buunbuunin wax caddayntooda aan hayn oo annagu aan hayno waxa jirana waa soo gudbinaynaa kaliska iyo taliyaha talaabadu qaadayna waa idiin sheeg iyadoo ummadda Soomaaliyeed rabo in aan ummadda u shaqeyno ummadda u adeegno waxa maslaxadeeda iyo waxa danteeda ummadda Soomaaliyeed annagoo ku hawlan oo qabana xabsigu waa calooshii dawladda negative waxa weeye waxa soo xira maxkamadda dadka soo xira annagu meesha waa ku hayno haddaan meesha ku hayno markii xukunkiisu dhammaado qofkaas waa la sii daayay intuu gasugaha yahayna wuxuu sugaa mas-uuliyadda qofka waxaa iskale kore iyo xabsigiisa annaga markuu dhammaadaan dhowranaa waqtigaas sidaa daraadeed annaga waxaan ku shaqeynayaa nidaam waxaan ku shaqeynayaa sharci limarsami waxaan ku shaqeynayaa nidaamka xeernidaamiyaha 49 waxaan dhowraa qawaaniinta dalka waxaan dhowraa qawaaniinta xabsiga u degay sidaa daraadeed waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed saa inay u fahanteen aad iyo aad baan u mahadsantahay way afayele ninka dhintay waa maxbuus xabsiga dhexe ku jiray waxaad la sheegtay inuu ku dhintay isbitaalka Martini laakiin waxaa jira video ama muuqaalo la baahiyay isagoo laga soo saarayo xabsiga laga soo saarayo isbitaalka dadka qaarna waxay ku andacoonayaan in uu ku dhintay banaanka arinta ayada maxaad ku cadeynaysaa waxaan ku cadeynaynaa qofka meel kale waa la geyn karaa haddana meel kale waa la geyn karaa wax dhibaato ma laakiin annaga waxaan cadeynaynaa isbitaalka inuu Martini ku dhintay waxaan kaloo kuu sheegay adiga su'aalaha weydiin waxaan kaloo kuu sheegay mar haddii guddi baaris la sheegay inaan ka hor dhacamo maaha talaabada taas qaaday waa kuu sheegay waxaan ku yiri dhakhtarkii Dr. Sharif waa la reestaaray taliya xabsiga shaqada laga joojiyay guddi baarisna waa loo saaray aniga guddiga baarista marka inaan ka hor dhacmo waa inaynu kulligeed sugnaa guddiga baarista waxay ku soo afjarayaan berri iyo maanta inta maanta gaadha iyo berri soo garan saa dambana waa la keenaya waa la soo waa ummadda la wadaagay idinka waxaan jecelahay wixii faahfaahin marka inay su'aal weydiisan taliya nin maxbuus ah dhintay Allah u naxariisto waxaan lagu ogaa gacanta hay'adda asluubta in xil laga qaado oo dad shaqada laga joojiyo ma qanci karaa silada maya qofka waxa weeye maaha waxaan ku waxa la saaray guddi qofka dhintay kumalihi annaga dilay taliska ciidanka asluubtuna dadka ma dilo mana ilma naareeyo wuu hayaa sharcigu qabo u hayo shay ma jirto qofka isbitaal la geeyo qofku waxa uu soo waadin wuxuu ku dhintay isbitaalkan dawladda sababtii dhakhtarka sababtii taliyaha xabsiga wixii oo dhan guddi baa loo saaray idinka hadalkeena fahamtaan baa fiican guddigaa soo saaraya wixii macluumaada markaasaa la ogaanaya xaqiiqadii la wadaagay taliyaha toos ma shaqada laga joojiyay mase si ku meel gaar ah taliyaha toos shaqada waa laga joojiyay lama arko meel shaqada waa laga joojiyay هذا ما